waxa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay gudigii loo xilsaaray baarista weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa inta uu socday waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa kala qaadashada jadwalkii lagu howlgelin lahaa iyo waxyaabo kale, sida uu sharaxayo gudoomiyaha gudigaasi Abukaate Xasan Xuseen Xaaji oo ah sii hayaha wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa kulan yeeshay gudigii ra-iisul wasaar ku xigeenka ahna sii hayaha xilka ra-iisul wasaaraha shir gudoominayay. Gudiga waxaa ka soo qayb galay gudiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo samayn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaanka iyo habkii loo samayn lahaa. Waxaan magacaawnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratimin lahaa faldembiyad ahaata iyo dabacsanaan ahaataba wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10 bere oo ku qorneed dhikriitidii ra-iisul wasaaraha gudahood in baaritaan hufan. Weerarkan ka dhacay xabsiga dhexe ayaa waxaa fuliyay qaar ka mid a maxaabiistii ku jirtay xabsiga, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta ilaalada xabsiga dhexe ee Muqdisho. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.